annagoo nabada dalka nagu soo celiyay alxamdulilah. Saad la socoteen waxaan u baxnay muddo laga joogo 12 maalmood safar shaqo runtii oo aad u adag. Oon isku marnay dalweynihii Ingiriiska iyo midowga Yurub, halkaasoo runtii shaqo aad aad adag ka soo qabanay aniga iyo waqtiga aan wada soconay. Marka koowaad horta waxay ahayd maalintii koowaad, waxaan ka qayb galnay shirweyne ay abaabushay wasaaradda arrimaha dibaddu oo aan u dhannayn inta afar shan wasiir, guddoomiyaha banka dhexe iyo madax kale fara badan iyo civil society-gii Soomaaliland oo dad kala duwan rag iyo haweenba matalayaan la socdeen. Shirkaasi ujeeddadiisu waxay ahayd in lagu mideeyo qurbajoogga Soomaaliland ama aqoon-yahanada Soomaaliland ee Yurub ku kala filiqsan, in lagu mideeyo sidaynu waxaa laga doodayna siday ula shaqayn lahayn xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda, itiraafraadinteenna iyo maaragtay horumarka dalka. Runtii si wanaagsan bay loo soo ajiibay aqoon-yahano kala duwan ayaa ka yimiday jaaliyadii oo dhan. Yurub dalalkii muhiimka ugu yaraan lix dal oo kala duwan bay ka yimaadeen. Si wanaagsan waxay qabteen workshop aad u qurux badan. Dhalinyaro reer Soomaaliland daris ku dhashay Ingiriiska oo runtii qayb walba oo laga dooday kulahaya, haddii media laga hadlayo, haddii laga hadlayo deegaanka, haddii laga hadlayo qaabka qabyaadda loo dagaalamayo, dhalinyaro aad u qiyam badan oo yani aad rajana geliya runtii oo inay dad inoo maqan yihiin na tusay iyaa qudhoodyagu joogay oo kaba ilaa 7 shir ama 6 shir baanal oo kala gooniya ayaa laga dooday maanta. Waxay shir ama qorshayaal socday hal maalmo tobankii subaxnimo ilaa iyo 7 habeen uu socday. Shirkaasi runtii guul buu ku dhamaaday iyo safgarad iyo in ummaddu ay maarteen ay wada aalada loo sheer gareeyo. Kaasi waxaan ugu xigay markaan hawlihii kale gaarkii ayaan galnay. Waxaan Ingiriiska ku galay 2 kulan. Kulankii koowaad waxaan la galnay aqalka sare odayaasha ee u yaqaanan Ingiriiska House of Lordska, runtii guddiga weliba qaabilsan arrimaha dibadda, halkaasoo si wanaagsan ugu soo dhaweeyay runtii fariintii Soomaaliland aan ka sidnay xukuumadda shacabna aan u dhignay qoraala. Aad inoo soo dhaweeyay runtii, iyadoo maanta Ingiriisku xaalad adag waqti adag ku jiro. Maalintii labaadna waxaan kulankii labaad la yeelanay aqalkii hoose iyaguna saasi le gruubka fara badan oo saaxiibada Soomaaliland oo la dhaa all party or parliamentary group la dhaahdo oo aad inoo shaqeeya qadiyadeenna iyo aniga la kulanay ilaa 12 rag iyo haweenba isku jiray. Iyagana runtii aad baan hawlahii inaga dhexeeyey iyo horumarka ay naga shaqeeyaan iyo arrimaha maartay nabadgelyada naga shaqeeyaan iyo maartay iyo sidii halkaa looga sii talaabada hore looga sii wadi lahaa. Ama waxaan fariintan u gudbinay waxay ahayd inay dowladda Ingiriisku ay qaadato talaabada ayna Soomaaliland sida itiraaf weyn lahayd inaygu ay liir gareeyaan ayaan ka codsanay. Runtii iyaguna maalintaa doodigu adkeyd arbacadii wada socoteen ay ku jireen oo runtii dalku aad iyo aad ku jiro hawl adag oo kala guura, haddana waqti bayna siiyeen. Taas waxay ka muujinaysay inay Soomaaliland aad u dareenayaan dowladdii aan ka imaartay aan ahayn maxmiyadeed ahaan jirnay wixii lixii ku horreeyey. Waxaan uga sii gudbay markii dambe 2 cisho midowga Yurub oo iyaguna macsuumaan ka helahay. Runtii iyagana waa aad iyo aad bay soo dhaweeyeen. Maalin dambay 12 subaxnimo ilaa iyo 4 ayaan maartay ku wareegeynay qaybaha kala duwan ee baarlamaanka ay nagu wareejiyeen. Weliba ragga hoggaaminaya waxaan inta badan ama nagu soo dhaweeyeenay qolada Ingiriiska ee ka baxaysa iminka kasi socota. Waxay fariintaydii waan gudbinay guud ahaan, waxayna yaru lahayn waxaan rabnaa inaan intaan ka baxno ina saaxiibo badan idin kaga tagno oo midowga Yurub. Markaa iyagu maadaama sida la rajeynayay Maarij bay ka bixi doonaan midowga Yurubna waxa doorasho galaya midowga Yurubna bisha shanaad insha Allah soo socda sanadka soo socda ay doorasho galayaan oo halka golle baarlamaan cusub yaa iman doona qaar dee hore soo noqday qaar kalaba. Laakiin intii aan is aragnay runtii waji wanaagsan inuu soo dhaweeyay runtii fariintii oo qoraalna waan
waan u gudbinay waxa kaloo dheeraa oo aan culays saarinay bulshadii qiimaha badnayd ama qurbajoogeena qiimaha badnaa inaan kulamo gaara iyo kuub imid guud baan la samayno beljimyada dee hal habeen baan siinay jaaliyaddii si wanaagsan noogu yimaadeen beljimiyo holland iyo inta ku dhadhaweyd baan runti noo yimiday iyadoo weli aanan ahayn maalin la fadhiyo haddana aad bay noo soo qiimeeyeen waxaanu kala hadlayna waxa ayda in macnaha waxa danteenu ku jirtaa inay midnimo tahay oo arrintay xanaftii doorasho reebta laga baxo doorasho mar walba dhici doontaa waa la tartami doonaa laakiin si raad inagu yeelan oo ka qeyb qaadantay in dowladnimada harka aan wada haysanay weyn iyo maanta nabadgeeda haysano inaan xajisano oo laga wada shaqeeyo ayaa farrinteedu ahayd qurbajooga jaaladdu weyn runtii lafdhabarkeenoo aa garaysiinay ingiriiska habeenkii xaleemaan habeen horan yaganaan yaan shirkii weyaan kula kulanay aada iyo aad baan marta u sheekaysanay aada baan u dardaarnay iyo runtii aada u maartay mabsuud u ah oo ku faraxsan xukuumadda tallaabada ay qaaday iyo shirakaa maartay aan usoo baxay dibadda haddii anaa ingiriis ana u tegnay iyo haddii nairobi la tegay iyo haddii wasiirka arrimaha dibadda u tegay ilaa iyo maraykan u dhaafay iyagoo ka mabsuuda dhaqdhaqaaqa ay xukuumadda ay qaaday oo aada ugu faraxsan ayaynu soo dhaweeyeen waana runtii halkaan iyagana maartay farrinteedii waan u gudbinay waxaana ka nimnay iyagoo maanta hadday shalay qaybsanayeen iyagoo maanta reer somaliland qurbajoogii halkaa joogay inay iyagoo mid ah gaargaarkoodan aanu arana hadday ragga aqoon-yahaana gaargaar hadday yihiin iyo hadday mid guudba hadday yihiin runtii halkaa guul waxa ka timiday inay maanta ay muuqato in haddeeda qurbajoogii reer somaliland aan looga cabsoonayn inay dalkan dhibaato u geystaan in haddeeda horumarka iyo midnimada dalka nagala shaqeeyaan iyo balan qoranayna aad iyo aad baad mahadsantihiin.